kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug ayaa toddobaadkan lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi, waxaana looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulkaas, gaar ahaana deegaanada toddobaadkii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamada hubeysan ee ahlusunna waljamaaca. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi axmed cabdikaariye qoorqoor, waxaana inta badan xaadiray golaha wasiirada galmudug, waxaana uu ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedkaasi. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka galmudug oo qaybo ka mid ah ay la wareegeen ciidanka ahlusunna waljamaaca, arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kala dhacaya gaalkacyo iyo sidoo kale dhuusamareeb. Dood iyo falanqayn dheer kadib, golaha wasiiradu waxa ay soo saareen qodobada soo socda. Kow, goluhu waxa ay go'aamiyeen in la hirgeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida galmudug. Labo, goluhu wuxuu ugu baaqay kooxaha ku hoolan falalka amni darro inay ka waantoobaan damacoodana ay ku doonaan si nabada. Saddex, goluhu wuxuu soo saaray in la hirgeliyo howlaha doorashooyinka iyadoo loo gudbiyey dhinacyada ay khuseyso inay u gutaan waajibaadkooda si waafaqsan dastuurka dalka. Cumar Guxurbeynta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.